sidaad ujeedaan waxaan soo dhaweyneynaa walaashan Fiska oo qorada codka oo show ku qabanaysa Nairobi Farxiya Fiska. Waxaan leenahay soo dhawow saa ka dhan dadkan qabow adigay ku taagnaayeen, jacayl ay kugu qabaan fankaaga, heesahaaga iyo xiise ay adiga kugu qabaan oo showgaaga inay imaadaan. Markaa soo dhawow walaashay. Thank you.
waxaan man soo dhaweynaynaa farxiya fiska waxaan ku jirnaa live ku jirnaa page keedii real ka aha oo soo wada baxa farxiya dad farxiya farxiya fiska soo wariya qaal ku dhig ku reebay tan ma ku reebanay al garanta jaamac hada aan waayo kursoma haysa fiskina aniga mi luuzi soo baa tiitayga beach kaag rasmiga ah waa imaaday my fans my friends all of you waadi salaame waqti waa dhamaaday waa dalna waa iska seexana marka waa ayno ciid taas ayno balana waan weeyaan la tasmaal marayo walaahi meesha taagan yahay odiga